horta noo yoga baa samayay haye way ka yiri ha weligaa iba gabayada ma di xana qalab waaniga daldal jiray ko markii aan u hol galo habeenko barkiis tagay waaniga shib dhig jiray maanta war baa dhacay haye waaga ku soo bood ma fiicna horta iskiin baro maanaga saasaa taajir ayrabaana haye faqir xoolo haystoon loogeyn ayaana waaga haddii muddo beentay ni su'aalo badan oo ashqaraar labaana waxa taas daliil u ah cidda faanka badan ee dariskooda ku cabsado wiilkooda xooggale curd weeyaa yiri miyaan ruux ka weyneyn wadadkan indhaha xiran xarta ayaa ku soo daray yaa u dhigay kitaabada horta waan la yaabay ha adimasiyaa yiri waan la yaab taas daliil u ah inaan su'aalo badan aanu marka waa kaasaha maxaysina niyo anigu waxaan ku hayaa horta inaan caalami aan ahay waa garta waan jeclahay inaan gabar madow daba mikruuleeyey haye shukaansigana waa necbahiyo sheekada badane waa necabtahay shukaansigana waa necabtahay waa necabahiyo sheekada badane haye laakiin fayd haddii ayna ahayn oo igara weydo maxkamaha dacwadaha hinaasaha hablaha lagaga daaweeyo dacwadaha oo nima hinaasaha hablaha ma jiraa lagaga daaweeyo horta maxaa ma jiraa maxaa dhacay hinaasaha laga daaweeyo ha shanan gansanaya iyo sheekada dacwadaha hinaasaha hablaha lagaga daaweeyo lagaga daaweeyo galfeelada galfeelada anuun baa ugu qari ool shuruudaha ah goortii maxbuus laga dhigo oy xabsiga aado aado xabiibi anuun baa ku jecel xaasna kuu noqone xabsigaan mar iga daaya bay odhan xaawalay tumare waxay ule markaa xirto oon ku xiro ninka le sheekada noocaasa waxaan idhi horta maran aan jacbur sameeyey samaysay mana samayn jirine taleefonkaygabaan maaragtay dhowr mar ammaan kala duldhaca gab marka waxaa erid teelkayga quruxda leh haddaan kuu sharaxa maanta kuu sharaxa maanta xogta igu kaydsanay ka weyn gaari buuxsamay hoyooy sahal kuma dabdhacayo muduu fuulka qoraya fuul jaajar fuul jaajar haye marar badan dhulku iga dhaca mana garaafoodin waa kaa waa sitaa laada waa sitaa haddii layga soo waco malaha qaylo iyo buuq midaa sayalnaa saartay cabdimahad cariis iyo ninka calmuufsiinaha aniga iyo dhowr kale oo iga dalbaday waan ku qaadaa aaaaga ammaantaasan kala duldhaca taleefonkii horta meesha gabay xalaala lama keenin wada jacburra wadeeni anu mid hadda kortiri jacayl aan gudbaya anugu wuxuu yidhi gabaygayga ruuxii maqlaa buu qarqarayay sidii webi butaaco kalen soo fatahayaa ruuxii socdana niman orda waa ka tegayaan waa ka tegayaan nimankaa galbeed naga jiriy yurubta meesheeda yurubta meesheeda masiinay ku daaleen sidii niman shaqaalaha sidii niman shaqaalaha caruurtooda waxay doonayaan horumar waaweyn horumar waaweyn nabadday sidii cashar naxwaha ugu dadaalaan ugu dadaalaan innagana colaadii dhibbaa caashan noo galay caashan noo galay aan dadaalno soomaaliya orodku waa ceeb marka may waa kaasaa wixii qof kasta oo shaqo naca marka uu seexdo ma usa toosay horta waaadhiman maaha hadda muu shaqaysto muxuu seexanaya marka hore waanu leeyahay waa qalad inuu qofku garla kala qaadan maayo ooyaad ka maqashay waxaan ka maqlay waxaan ka maqlay niyohow niyo horta ma aragtay maalmahan maalmahan niyohow nin baa i waramay nin ayaa i waramay yaaaaninkaas maya wallaahi xaqiiqada dhabtaha iga waramay ninkaas waa garta ninkaas waxa ugu yidhi muxuu yidhi horta ninku waxaa la yidhaahdaa ninka waxba lama yidhahdaa ninku wuxuu ka yimid xamar xamar buu ninku ka yimid waa garta sidaad og tahayba ninku waa nin dhowr jeer madaxtooyada tegtegay ninka madaxtooyada dhowr mar tegtegay haye ma ogiye ha taga shirar badan oo huteella ka dhacayna adigu ninkaasu marar badan buu ka qayb galay huteella shir ka dhacayo goobjoogu ahaa shirar huteella ka dhacaya hase ahaatee anigu uu ii waramay ninkaas haye wuxuu ugu yidhi
anigu ninka xamar baan ka wareystay horta badana waxa la wiiri wuxuu wiiri ninkaas xamar waxa ka dhacay xanuun baa ka dilaacay waa gartay xanuunkaasi qanjo ka daran buu wiiri qanjo ka daran ayuu wiiri adigu bahalka magaciisa ma aadan maqale waxa la yiraahdaa buu ugu yiri fayras karoone fayras karoone la yiraahdaa ha xanuunka magaciisa xanuunku maaha war sida maaha he corona virus haddibaadda kaloo ku soo korortay waxay taa aradii oo dhan waa la xirxirayaa waqti ay furmayaan lama yaqaano waqti uu asagii dhammaanaya lama oga hase ahaatee wuxuu yidhi dadkii wax kaydo oo meel u yaala lama qof kastaa beer lama falan biyo lama sii diyaarsan dadkii baadiya lagama warqabo war baadiyaheenna annagaysa waxba naga warqabin ayagu hayska warqabaan baa ku nol ayagu hay iska warqabeen annagays waxba naga warqabin hadda ribadiyatiin ha waagas annagu awalaanaan magaalo wax qeyr qabeen naga soo gali jirine ayagu iska warqabeen baan ku nidhi qoladaas waagas hadda waxa lagu leeyahay tuulooyinkii soo keenay soo gaara baa waagas ilaahay ha naga sharbaxshee ninkaasi aniga wuxuu ugu yiri magaaladay xamar ahayd waxay isku qabaan isku diyaarinaysaa ugu yiri xamar waxay isku diyaarinaysaa ugu yiri doorasho maxamed ha haye doorashadii wuxuu ugu yiri wuxuu ugu yiri ninkaasi baarlamaankii soomaaliya oo aad taqiinay adigu baarlamaanka ma kuu sheegay ma ninkaasi baarlamaanka la tidama waa aqaane waa kaaga warramay aad iyo wuxuu ugu yiri baarlamaankii soomaaliya maalin dhoweyta inay shiraan bay dameen oo ay yeeshaan golahoodii inay isugu yimaadeen bay dameen gartay ha isku yimaadeena wuxuu dhahay qolaa ka dhex kacday kaleeto oo aan la aqoon oo diidan in la isku yimaado oo haddii ilaahay idankeedi leeyahay wax damacsan haye aniga waxaas ay damacsanta ay damacsanaayeen wuu iga qariyay ninkaas maasaga ha kuma warraminigama uusan warramintaas laakiin wuu iga qariyay markaa wuxuu ugu yiri ninku noo maqli maayo hadda ka hor madaxweynuhu wuxuu yiri buu yiri madaxweynaha soomaaliya wuxuu yiri shacabka soomaaliyeed baan awoodda gacanta ugu soo celinayaa ayagaana wax dooranaya ayadoo saas ahay shacabkii waxay doorteen buu yidhi in wadooyinka loo furo waana loo furi diiday markaa qofkii ay doortaan haddiiba doorashadoodii koowaad la tixgelin waayey middeeda labaad hadday qof aan madaxweynaha ahayn doortaan see loo tixgelinaya sow la aqbali diidi mahay ninku si kale uu kugu warramay horta raggaan u sheeg ilaa raggaa kula fadhiyey ilaa raggaa kula fadhiyey waxaa kuu warramay nin maaha nin waa shaydaan ma bisan qabsata ninku mar kuu yimid horta bisanka ma qabsa yaqaanay dadkaan horta goore may kuu yimaadeen adiga dadkaana miyaan jeegin bismillah ninkaas aniga wuxuu ugu yiri ninkaas xamar ka yimid wuxuu aniga ugu yiri ma taqaanaa wuxuu xamar wuxuu yiri arrin waxaa ka dhacday yuri xamar la yaab leh baarlamaanka xarigiisii aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa u dhaliilay buu ugu yiri madaxdii hore waxaan marka aan la yaabanahay buu ugu yiri madaxda hore berigii ay halaalka hayeen yaa waxaasoo kale ma aysan dhaliili jirin buu ugu yiri waxaasoo kale ma aysan dhaliili jirin dhaliilahan haddeer bay bilaabay yaa markaa ninku isaga kaa warramay ha midda kaleeto wuxuu warrami karo u arka ninku midda kaleeto wuxuu rabuu kuu sheeg aduu meeda fikrad lahayn bilaayo maxay tahay ninbaa ii warramay maxay tahay war waxa ugu yiri ninkaasi waxa ugu yiri ma taqaanaa maalmahan waxaa dagaal baa ka dhacay yuri meel la yidhahda facebook dagaal baa ka dhacay buu ugu yiri ma weydiisa facebookdagaalka ka dhacay dagaalka ka dhacay waxay ahayd buu yiri nin baa ka dhex istaagay markaasu wuxuu yidhi haddii kursi xoog lagu haysan karo ilma dahaba tolmoon ha la weydiiy yaa dahaba tolmoon dagaalkii ka dhacay
waa la yaabay yiri sidee dahab tolmoon loo soo hal qabsan karaa inaad yiri dahab tolmoon yaa tahay dahab tolmoon taas way garan wayay horta facebook ee lagu yiri waa laga dhax qeyliyo waa laga dhax hadlay ha meeshu ku yaalmo buu sheegano yaa meeshu ku yaalo buu sheegay xamar buu ku yaalay ugu yiri aga kula koolay amar bulugu amar bulugayada bal u sheegayda facebook waa aalad casri ah loo isticmaalo yaa way horta ninka dadkaana dadkan goofka iska leeyeen waxaan ku weeray ninkaasi waxa ugu yiri madaxda horeeta waxyaabaha ay hadda dhaliilayaan sanada ka hor ma aysan dhaliili jirin wuxuu kale too ugu yiri waxaa la hayaabo ugu yiri oo xamar yaalo ugu yiri ilaahay baa ku dhaartay waa yaalo ugu yiri fiidiyo fiidi muuqaal caadiga tee muuqaal waxaa la hayaabo yiri farmaajo dhahaya farmaajo dhahaya doorashada intiba hal maalin lagu daray xataa ka yeeli mayno lagu mana dari karo waa beri hore laakiin hadeertaan lama ogo wuxuu doorashada dib u dhigayday waxaas ka aaminsan yahay madaxweynuhu weli kama uusan hadlin buu laakiin waxaa la hayaa hodha oo marqaati cada fiidiyo muuqaal isagoo ah oo weliba cod maahan cod maan muuqaal caadiya isagoo taagan oo dhahaya wallaahi baan maalin lagu dari karin kana yeeli mayno mana lagu daray waa garta alxamdulilah rabbi alcaalamiin hadduu madaxweynihi saas yiri inta doorashada waqti ku dari kartaa yay tahay buu ugu yiri yay tahay ma ninka ku yiri haddii madaxweynihi leeyahay wallaahan maalin lagu dari karin malaha dee madaxweynuhu hadduu dhihi lahay waan isuloobay xilligaasna fiidiyo baa laga dugo fiidiyogaa laga hayaa buu ugu yiri xamaruna yaalla oo xamar lagu hayaa wuxuu marka amar saa uma kala aqaano ninkaas baa iga waramay ninkaana wuxuu ugu yiri wuxuu ugu yiri xamar waxa ugu yiri minta kale ciiddii ma laga soo baxay ninkaasi waxa ugu yiri xamar ciiddii markii lasoo dhaafay rag iyo dumar waa la kala garan waay wuxuu kaleto ugu yiri anuu kama warqabine wuxuu ugu yiri berigii hore nebi maxamed baa xataa ka hadlay u dhahay ragga dumarka isku ekaysiiye iyo dumarkan isku ekaysiiye ragga naclad buu dusha uga tuuray buu ugu yiri nebi maxamed xadiis sugan baa la hayaa ugu yiri waa sax taasi way jirtaa ma jirtaa inaad aran baa isaga kaaga warramay maa isaga kuu sheegay ya wallaahi oo bilaahi oo tallaah ninkaasoo loo barqaati fureen baan uga ninkaasoo loo barqaati fureen anigu waaba waay masaajidda lagu bartay masaajidada miya shaydaan ma idin warramay mis qabcaadiina warramay aniga ma ahaane bal ninkaan baa loo warramay walaal aniguna aad maqlaysay walaal hankalo tuuladmashaydaana ku warramay mise insiya ku warramay misjidina ku warramay acuud billaahi min ashaydaan tuulaad degantaa magaceed tuulaad degantaa war ma u sheega noonka u sheeg yaa u sheeg horta meel maad rajaal ma ninkan baad la fadhiiseen masaanaad la fadhiiseen la geesaan idinka fadhina markii lagu warramay ma coodi billaysatay oo wuxuu insi yihiin inay cadiga kaa coodi billaysanay inaad warku cayna markaa aan faqnaana bixisa